magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa abaalmarinno waxaa lagu gudoonsiiyay arday soo dhameysatay mid ka mid ah macaahida ku yaala magaaladaasi Beledweyne. Wariyeena nooga soo warama magaalada Beledweyne Maxamed Ibrahim Siyaad ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya. munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday ka baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka Hoolka ee dugsiga barashada Qur-aanka ee Umulqeyr ee ku yaalla magaalada Beledweyne ayaa xaflad loo qabtay. waxaa ka soo qayb galay macallimiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. ardayda qalinjibinaysay oo gaaraya 11 arday oo ahaa dhammaantood gabdho ayaa wejiyadooda laga dheehan karay farxad weyn, waxaana halkaasi lagu gudoonsiiyay shahaadooyin iyo weliba abaalmarino kale. ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay waalidiin iyo qaar ka mid ah culimada ka soo qayb gashay xafladaasi. insha allahu tacaala waa mahadsan yihiin, waana ku faraxsanahay, waana waxaan daneynaynaa insha allahu tacaala wax badan ay qur-aankaas usoo dabaraleegeen. waxaan leynahay jazaahumullahu khayran ardayda ka dambeydana waxaan leynahay adigkuna qudayda insha allahu tacaala. marka labaad waxaan rabaa qur-aanka fadiiladiisa muqdo yar oo ku saabsan inaan kalimateyna kayraa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasana, qofkii akhriya xaraf oo ka mida kitaabka ilaahay xasana ayuu leh. walxasanatu bicashru amhaaliha, xasanadana 10 mar ayaa loo laablaabayaa. alxamdulilah allah ilaahay nagu mahadiyo runtii in badan laguna sukuyo naqoon ilaahayna subxaanahu watacaala in badan lala codsaday inuu ilaahay noo baabiiniyo nicmada runtii waa nicma jaziila aad iyo aad u weyn. qof kastoo dareen islaamnimo uu ku jirana uu ku farxo inay dad intaan leeg isugu yimaadaan xaflad lagu maamaysayo laguna koryeelayo qur-aanka rabbi subxaanahu watacaala ilaahay uu ku soo dejiyey nabiyullaahi muxamed dastuuran lihadihi lummati walihada alkown si uu dhaqan ugu noqdo ummaddan iyo qownkan ilaahay abuurayga subxaanahu watacaala qur-aanka inuu lagu maamaysayo xafladda noocaasa inaan usoo xaadirno allihiina waa fajiya waa maxalle. alxamdulilah mahad ilaahay u sugnaatay oo dhammaanteen ilaahayna waafajiyey. mahadda labaadna waxaan u mahad celinayaa macalinka soo dhabar adeegay muddo badanna usoo dulqaatay in ay ilmahan meeshaan ay soo gaaraan. waxaa in badan la fafaahiyey waxay mudan tahay xafladan aad iyo aad muqaaliga ah. waxayna mudan tahay in dhowr maalmood loo xafladeeyo oo laysugu yimaado oo laga hadlo qur-aan kariimka fadligu leeyahay. ugu dambeyn maamulaha dugsiga Umulqeyr Ustaad Xasan Axmed Waasuge oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in dafcadani ay tahay dafcaddii shanaad ee Umulqeyr ka qalinjibinaysa. sida aad uga arkaysayn waxa weeye muddada soo mara waa muddo aad u dhib badan, juhdi badan ayaa lagu bixiyey bifadlillaahi laakiin iyo tawfiiqihi waxay ku suurto gashay inaan maanta isla soo gaarno ikhtitaamkoodii. intaa ka dambeeya waxaan jeclaa insha allahu tacaala inaan fariin u jeediyo waalidiinta. waalidiinta waxay leeyihiin waa lafdhabarka walaalay waxbarashada weeyaan, waa inay iyaduna ay dagaalaan ardadooda maanta hadday qur-aanka ay dhameeyaan waxbarashada booska iyo jeeraane in badan ayaa inay horay sii wadaan. waxaa kaloo maanta ni farxad gaaray ah ardada maanta meesha ka qalijinaysa dhammaanteed inay yihiin inay gabdho ay yihiin, inkastoo dafcada hore looga badnaay waxaa ogtihiin gabdhaha waxbarashadooda aad ayay muhiim u tahay. waqtiyaashaan aadka hadda dambe waxa weeye waxbarashada gabdhuhu heer badan ayay joogtaa insha allahu tacaala. waxaan rajaynaynaa jiilalka dambe ee soo socda inaanan waxbarashada aan ballaarino oo insha allahu tacaala si fiican ugu dhiirigelinaa rajaynaynaa. Maxamed Ibrahim Siyaad, TV-ga Kalsan, Beledweyne.